madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gudoomiyay shirweynaha lixaad ee caalamiga ee maaliyadda islaamiga ee afrika. waxaa soo qabanqaabiyey shirweynahaasi banka dhexe ee jamhuuriyadda Jabuuti oo kala kaashaday bangiyada ku hawlgala nidaamka islaamiga iyo hay-adaha maaliyadeed ee dalka iyo weliba hay-adaha caalamiga ee islaamiga ah. shirkaasi oo muhiim u ah jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa lagaga hadlay istaraatiijiyadda cusub ee ganacsiga iyo maalgashiga qaaradda afrika oo loo marayo nidaamka islaamiga iyo waddamada carabta weliba iyo caalamka intiisa kale. waa markii lixaad ee jamhuuriyadda Jabuuti ay marti geliso shirweynahan sanadlaha ee bangiyada islaamiga, waxaana sanadkan uu yahay sanadkii madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku guuleystay abaalmarinta jifa ee tilmaamaysa doorka wanaagsan ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka qaatay horumarinta nidaamka islaamiga ee Jabuuti. munaasabadda ballaaran ee shirweynaha caalamiga ee maaliyadda islaamiga ee afrika waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha maaliyadeed ee dalka iyo weliba mas-uuliyiin ka socda hay-adaha caalamiga ee ku howlgala nidaamka islaamiga. nidaamka maaliyadeed ee islaamiga oo ku qatama shareecadda islaamka ayaa ah mid suga dhaqaalaha oo ka badqaba xalisaha hoosu dhaca dhaqaale ee dunida saameeyey, waxaana uu ku dhisan yahay isku dheelitirnaan ka jawaabaysa baahiyaha bulsho dhaqaale ee dunida, gaar ahaan qaaraddani afrika oo xilligan dhaqaalahaygu uu kobcayo iyada oo qaaraddu tahay mid dhallinyar oo mustaqbal ifaya oo horumar dhaqaale leh. jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa bangiyada islaamiga ku howlgalo ay ka bilaabteen sanadku markuu ahaa 2006, waxaana 10 sano kadib xoogaystay bangiyada ku howlgala nidaamka islaamiga oo midhahooga la arkay. waxaana kale oo bangiyada caadiga sidoo kalena ay hirgeliyeen ama ay ku tallaabsadeen in ay furaan laamo ku howlgala nidaamka islaamiga iyaga oo ka jawaabaya baahiyaha horumar bulsho dhaqaale ee dalka. madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isla sanadkan la guddoonsiiyey abaalmarinta jifa ee ka turjumaysa doorka la mahadiyey ee president Geelle uu ka qaatay hore u dhigga howlaha nidaamka islaamiga oo ay ka mid yihiin sharciyada la xidhiidha oo Jabuuti uu ka jiro guddi ka howlgala waaxdaas. khudbadu halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha bangiga maqrib waxa uu xusay horumarka ballaaran ee nidaamkani laga soo hoyay. waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda lagu magacaabo kolka magaciga lasoo gaabiyo CEO Kenya, ayaa waxa uu geestiisa u tibaaxay horumarka bangiyada islaamku ay ku leeyihiin qaaradda afrika iyo mustaqbalka waxyaabaha la sahaminayo. bismillaahi raxmaan raxiim
Son Excellence, Monsieur le Président de la République de Djibouti et chef du gouvernement, Leur Excellence, Mesdames et Messieurs les ministres, Mesdames et Messieurs. Gudoomiyaha Banka Almagrib halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhaqaalaha Islaamku uu noqon karo mawduuc iskaashi u dhexeeya labada bank ee dhexe Djibouti iyo Maroko kaas oo qayb ka ah heshiisada labada dhinac ay wadaagaan. Labada bank ee dhexe ayaa ka wada qayb qaatay shirkii sanadlaha ee Sanduuqa Maaliyadda Caalamiga ah ee 9-15 bishii Oktoobar ka qabsoomay caasimadda Washington ee dalka Mareykanka, waxaana ay ku heshiiyeen shirkaasi heshiiso sii xoojinaya wax iswadaarsiga labada dhinac. Waa aragtinimada Jamhuuriyadda Djibouti ee dhaqaalaha Islaamiga ayaa waxa ay bilaabantay kadib korkii bankii ugu horeeyay ee dalka oo laga furo sanadkii 2006 kaas oo la mag dhigaysa waa aragtinimada dalka Maroko oo isaguna bilaabay inuu sanadkii 2007 waxaana labada dal ay si buuxda u tixgeliyeen shariicada iyagoo ku shaqeynaya nidaamka diinteena xaniifka bananka Islaamiga ayaa kuwa maanta caalamiga si aada looga aqaano iyago oo bariga dhexe oo ah meeshii ay ka amburmeen ay ku yaaliin sidoo kale waxay ku kala yaaliin qaarada Aasiya iyo Yurub oo xarumo waaweyn ay ku leeyihiin oo caalamka laga tixgeliyo geestiisa agaasimaha maamulka suuqa maalgashiga Kenya ayaa sheegay in tan iyo muddo 2 sano laga joogo waxa ka qabsomay buu yiri caasimada Addis Ababa ee dalka federaalka Ethiopia shir ay isugu yimaadeen gudiga caalamiga ah shirkaas oo ah mid laga hadlay dardargelinta hawlaha lagu jiro horumarka waara iyo maalgelinta mashaariicda u horseedaysa horumarkaasi intaba qaarada Afrika ayaa waxa laga dareemay wish koro kac xaga kaabayaasha dhaqaale taasi oo inkastoo ay jiraan caqabado isur taageysa ay ka midka yihiin koronto la'aantu gudoomiyaha banka dhexe ee Jamhuuriyadda Djibouti Axmed Cusmaan oo shirkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay ayaa waxa uu ka waramay ahmiyadda kulankan uu leeyahay iyo suuragalnimada in qaarada Afrika ay ku tallaabsato nidaamkani oo la hubo in uu yahay mid suuragalinaya kobaca dhaqaale ee qaarada waxana hadaladiisa ka bedaa gudoomiyaha Bismillahir Rahmanir Rahim Sir President de la République Monsieur le Premier ministre, Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, Mesdames et Messieurs les membres du gouvernement, honorables députés, Mesdames et Messieurs les ambassadeurs et représentants de corps diplomatiques et des organisations internationales à Djibouti, Messieurs les membres du panel d'experts, honorables invités, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Voilà 6 ans déjà que notre premier sommet africain de la finance islamique Maanta waxaan isugu imannay shirweynihii 6aad ee Bangiga Islaamiga Afrika halbeegga loo qaatay sanadkan ayaa waxa uu yahay in la furfuro fursadaha dhaqaale iyo midka istaraatiiji ee maaliyadda Islaamiga Afrika si looga gudbo dhibaatooyinkaasi waxaa la wajahayaa 3 dhinac dhanka maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhanka ganacsiga iyo dhanka maalgashiga horumarinta dib u cusboonaysiinta waxa aan labada cashaan ka wada hadli doonaa dhammaan wixii hoos u dhigaya Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa horumarka cusub ee maaliyadda Bangiga Islaamiga ee qaarada Afrika waxdan waxa ay tahay mid dunida oo dhan laga yaqaano wada shaqeyn caalami ah sida ururka caalamiga ee Islaamiga maaliyadda Islaamiga ayaa waxa ay leedahay sharaf hay'adeed hay'adani maaliyadeed ayaa waxa ay ka dhex muuqataa 4 sano ugu dambeeya dunida iyadoo adeegsanaysa khibradeeda maaliyadda islaamiga ee casriga ayaa waxa lagu qiyaasay inay horumartay 117 sanad walba 10 sano ugu dambeeyay bangiyada islaamiga kuwa ugu firfircoon ee maareeya bangiyadaasi islaamiga ayaa waxay horumariyeen in ka badan 2 kun oo milyar ilaa 2 kun iyo 10 waxaana lagu wadaa 3 kun iyo 500 milyar in ay horumariyaan oo dhaafto 3 sano soo socota madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar geelle khudbada ballaaran ee uu ka jeediyay shirweynaha caalamiga ee maaliyadda islaamiga ee afrika waxa uu si kulul ugu horeyn u cambaareeyay mar kale weerarkii baana ay ka dhacay caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho 14 bishii Oktoobar ee soo dhaafnay madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar geelle waxa uu hoosta ka xariiqay in jamhuuriyadda Djibouti ay mar waliba taageero ay la garab joogto ummada walaalaha ee Soomaaliyeed madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar geelle waxa kale oo ka hadlay abaalmarinta jiifa ee uu ku guuleystay sanadkani ee ay bixiyaan bangiyada ku shaqeeya nidaamka islaamiga ee dalalka OCE ama wadamada isku taga hay'adda islaamiga khudbadda madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaa kale oo uu ku xusay
دورك جمهوريه جيبوتي اي كوليدهي هورمارينتا نيدامكا اسلاميكا iyo kobaca dhaqaale ee jamhuuriyadda Djibouti laga dareemay guud ahaan 19kii sano ee ugu dambeeyay waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda hadaladiisa kamida assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. The Republic of Djibouti is proud to host for the 6th year. Jamhuuriyadda Djibouti way ku faraxsan tahay inay marti geliso sanadkii 6aad oo xigta shirka sanadlaha ee bangiyada Islaamka ee Afrika. Sidaas darteed waa farxad dab ah iyo marxalad aad u wanaagsan in aynu mar kale ku wada kulanno shirkan si aynu u horumarino mashruucan sharafta leh iyo in aynu sii wadno horumarinta aragtiyaha aynu wadaagno ee dhaqaalaha iyo horumarka bulshada annaga oo ku horumarinayna maalgelinta dhaqaalaha ee Islaamka ee Afrika. Laakiin ka hor inta aan u gelin mowduuca, waxaan jeclahay inaynu isxusuusino walaalaheena Soomaaliyeed ee bishii hore ay ku habsaday weerarkii argagixiso ee ugu xumaa ee waddanka Soomaaliya uu abid arko. Waxaan Allaha qaadirka uga barayaa naxariista janno inuu ka waraabiyo inta ku shihiday oo waxba galabsan iyo in inta kale ee dhaawaca ay ka soo kabtaan si degdeg ah. Ummadeena Islaamka waxa ay sii wadaysaa inaynu gacmaha ka laaban, waxayna wajahaysaa oo kale kuwa sida khaldan u adeegsanaya magaca Islaamka ee dambiilayaasha gumaadka geysanaya. Waynu cambaaraynaynaa si kulul dhibtaasi foosha xun iyo kuwa gumaaday intaan waxba galabsan, mana ogolaanayno inaynu aqbalo wax noocaasi oo kale. Marwooyin iyo mudanayaal, cadadka maanta ee shirku waa mid muhiim u ah Jamhuuriyadda Djibouti, waana sanadkii uu dalkaygu iyo aniguba nala guddoonsiiyey abaalmarinta caalamiga ee dhaqaalaha Islaamka. Inkastoo aan ku qanacsanahay aqoonsanahay inay tilmaam u tahay ka qaybgalkeenna horumarinta dhaqaalaha Islaamka ee Djibouti, sidoo kale waxay abaalmarintani ka turjumaysaa natiijada howlgalka shirkani oo sanadba sanadka ka dambeeya si dhab ah uga muuqanaya caalamka. Waana sababta aan u jeclahay in aan abaalmarintan aan la wadaago khubarada aqoonta leh ee nagu taageeraya mashruucan. Abaalmarintan iyo aqoonsigan caalamiga waxay noo tahay sharaf, laakiin waxay noo tahay oo kale dhiirigelin in aynu u xamaan qaadano ka gudubka caqabadaha oo aynu ugu dambeyn si joogta ugu guuleysano dhaqaalaha Islaamka inuu si dhab ah u taabageliyo horumarka dhaqaale iyo bulsho ee dalalkeenna. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan ognahay in nidaamka Islaamiga uu yahay mid lagu najaxay oo yahay mid badqaba oo ku dhisan shariicada Islaamka oo u dejisay nidaam isku dheelitiran oo ka badbaadiya halisaha dhaqaale ee dunida ka jira. Inkastoo culimadu ay naga ogtahay oo ay nala joogaan shirka khubaro caalami ah oo ku xil dheer arrimaha ku saabsan maaliyadda Islaamka, haddana waxaan ognahay in nidaamka uu yahay mid miro dhalay oo si weyn u kobciyay horumarka dhaqaale bulsho gaar ahaan 19kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa intaa dheer xiriirkiisa xoogan ee dhaqaalaha dhabta iyo taabagelinta tartanka bangiyada Islaamiga iyo sidoo kale adeegyada maaliyadeed ee cusub oo sharaxaya intaba waxqabadka cajiibka badan ee suuqa dhaqaalaha Islaamka. Horumarka weyn ee caalamiga ee maaliyadda Islaamiga ee dhahan iyo awoodaha aynu muujinayno ayaa ah kuwa inagu dhiirigelinaya, inagu abuuraya rajo weyn oo aynu ka qabnay inaynu gaadhno ujeedooyinkeena horumar degdeg ah oo waara. Walow liito isticmaalka maaliyadeed ee Islaamiga ee Afrika, haddana waxaynu garowsannahay awoodaha Afrika oo ah qaarad fursado badan ay jirto oo ay ku nool yihiin kalabadh muslimiinta adduunka. Qaaradda Afrika ayaa leh khayraad badan iyo fursado dhaqaale oo u baahan ilaa iyo maaliyad aan ka yareyn maalgelinteeda $100 milyan oo dollarka Mareykanka sanad waliba. Waxaan u diyaarnahay inaynu xoojino maalgashiga oo sal uga dhigayna nidaamka maaliyadeed ee Islaamiga oo ah mid ku habboon dhaqaalaha iyo bulshadeena intaba. Waana sababta aynu u qabanqaabino shirkan oo ah madal laysku weydaarsado fikradaha iyo aragtiyaha aynu ku horumarin karno nidaamka Islaamiga. Jamhuuriyadda Djibouti waxay gaadhay koboc xoog leh 19kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo uu gaadhay kobocaasi dhaqaale 6% sanadadii 2015-2016. Waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 7% sanadaha soo socda. Tallaabadani waa natiijada aragtiyaha horumarneed ee ku salaysan dhaqaalaha adeega heerka sare oo si buuxda ugu furan dunida oo dhan. Waxaanu sameynay qorshaha in Djibouti ka dhigno xarun istaraatiijiyadeed, ganacsi iyo maaliyadeed oo gobolka ah. Sidaas awgeed waxaan maalgelin ku sameynay in ka badan $10 milyan oo dollarka Mareykanka dhismaha marsooyinka, wadooyinka, tareenka, tamarta iyo isgaarsiinta. Waxaanu sameynay dib u habeyn muhiim ah oo ku saabsan aagga sharciyada, ganacsiga iyo dhaqanka, iyo sidoo kale qaybta maaliyadda.
mudanayaal iyo marwooyin aragtiyahan istaraatiijiga ah jamhuuriyadda jabuuti waxay ku doorbiday inay diiradda ku saarto horumarinta waaxda maaliyadda si ay u taageerto kobaca iyo horumarkiisa intaba dib u habeynta ballaaran ee sannadihii lasoo dhaafay si loo hagaajiyo jawiga ganacsi iyo nidaamka maaliyadeed ayaa bilaabay inay midho dhalaan maaliyadda islaamiga ee jabuuti waxay bilaabatay sannadku markuu ahaa 2006 iyada oo la aasaasay bangiyadii ugu horreeyay ee islaamiga ah maanta tirada shirkadaha iyo hay-adaha maaliyadeed ee islaamiga ah waxay sii wadaan in ay koraan oo ay kala duwanaadaan iyaga oo sii wadaya in ay soo jiitaan maalgashi cusub sidaasi daraaddeed waxay si buuxda ay u taageerayaan ballaarinta iyo samaynta xarunteenna dhaqaale waxayna si gaar ah aan ugu fiirsan doonaa dib u eegisna ku samayn doonaa islokolkaasina dib u cusboonaysiin ku samayn doonaa qoraalada sharciyadeed ee heerarka kala duwan ee caalamiga ah sidaasi darteed bangiyada islaamigu waxay leeyihiin qaab qaanuuneed u gaar ah oo ku xidhan dhisidda aan dhisnay guddiga qaran ee shareecada bangiyada islaamiga qaybtooda waxay muujiyeen firfircooni dhab ah oo siinaya inay hantiyaan suuqa dhaqaale ee kobcaya xoojinta dhaqaalaha islaamiga ee jabuuti ayaa hadda hirgalay waxaana waxqabad wanaagsan ay ku tilmaaman yihiin bangiyada islaamigu uu gacan ka geysanaya horumarinta in jabuuti si dhab ah u noqoto xarun maaliyadeed oo gobolka oo dhan u adeegta dalalkeennu waxay sameeyeen horumar aada u badan laakiin waxaa jira caqabado badan oo la doonayo in laga gudbo waxaa laynooga baahan yahay in aynu dhisno bulsho toosan siman oo barwaaqaysan oo qof waliba uu heegan ugu jiro dadaalka horumarka si arrintaas loo sameeyo waa in aynu laba jibaarno dadaalkeenna oo aynu sii wadno in aynu maalgelinno aagaga muhiimka ah sida kaabayaasha tamarta waxbarashada caafimaadka biyaha iyo wixii la mida su-aashu waxay tahay maalgelinta ku habboon ee joogtada ah ee maalgelinta iyo dhibaatada maalgelinta ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka oo ah aragtiyaha ugu muhiimsan ee abuuri kara shaqooyin iyo samayn karana hanti haddaba waxaa xusid mudan in koritaanka xooggan ee maaliyadda islaamiga ee dunida oo dhan uu ka bixiyo jawaab wax ku ool ah oo ku habboon baahida dhaqaale aynu qabno waxaa habboon in tallaabada koowaad ay qaadaan bangiyada maxalliga si looga jawaabo baahida jirta inkastoo aynu ka wada jawaabi karin waxaynu sameynay dib u habeyn baaxad leh oo aynu ku horumarinayno xaaladda ganacsi iyo dhaqaale ee dalka haddana waxaynu ku boorinaynaa in bangiyadu dalku ay sii xoojiyaan kaalintooda halka bangiyada caalamiga aan ugu baaqayo inay toos uga qayb galaan oo kaalintooda ay si muuqda uga qayb qaataan marwooyin iyo mudanayaal xalalka ay bixinayaan bangiyada ku howlgala nidaamka islaamiga waa mid dhab ah oo ku habboon baahideenna waana laga maarmaan in diiradda la saaro siyaabaha iyo qaabka looga gudbi karo caqabadaha horyaalla horumarka aynu higsanayno oo ah mid deg deg ah qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb qaatay shirweynaha lixaad ee caalamiga ee maaliyadda islaamiga ee afrika ayaa inooga waramay ka qaybgalka shirkaasi iyo dareenka guud ee ka qabaan natiijooyinka iyo aragtiyaha kasoo bixi karaa waxaana hadalladoodii ka mid a wuxuu ku saabsan yahay sidii loo xoojin lahaa baananka jabuuti particularna kuwa islaamiga ku shaqeeya islaamiga baanan ku shaqeeya way daa yar yihiin waa 10 jir intii ay bilaabeen shaqooyinka uga jabuuti marka waxay u baahan yihiin in gacanta la qabto oo laga faa'idaysto wadarada baanankaasi horey ku shaqan jireen nidaamkay ku shaqan jireen iyo cilmiyadoodii waxay ku shaqan jireen aan jabuutina ka faa'idaysano marka jabuuti way ka faa'idaysan waxaana jabuuti isku imanaya dad badan oo dibadaha ka yimiday oo ka shaqeeya baanan ka shaqeeya oo jaamacadaha ka shaqeeya oo ku takhlusay islaamiga iyo baananka iyo finanska marka waa aqoon iswadaarsiya oo madaxweynu maanta furayo oo waxay tahay markii lixaad ee aan sameyno sharcayn kara sanadka qodobadu waaweyn waxa weeyaan islaamic bank waa warshad socota weyaan warshad socotana sanadkaas waxaa kusoo biiraa marka khubaro isku yimiday waxay ka sheekaysan doonaan wixii sanadkii dhaafay wixii nagu soo biiray cilmi ahaan dhaqaal ahaan waxaasoo dhan baa laiswadaarsan doonaa marka run ahaantii way badan yihiin sujada laga sheekaysanaya shirkan horta wuxuu ku soo beegmay wakhti madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti la siiyey abaalmarin lagu abaalmariyey dadaalkii uu ka geystay inuu nidaamka bangiyada islaamiga ka hadla qaado jamhuuriyadda jabuuti taas oo dadaal weyn u galay
inuu nidaamkaasi ka shaqeeyo laga bilaabo sanadkii 2006 si weynana u hirgelay markii laga hirgeliyey jamhuuriyadda Jabuuti taa uu kaga duwan yahay ta kalena wuxuu kaga duwan yahay shirkan imika qaangaar buu noqdo waa sanadkii lixaad buu socdaa sanad walbana waxaa la qaataa mowduuca sanadka la qaatay anba laga hadli doono khubaradu ay ka hadli doonaan waxa weeyaan sidii ay nidaamkiisa amba maalgelinta islaamigu ay uga faa'iidaysan lahayd qaaradda afrika iyagoo maalgelinaya qaybaha kaabayaasha dhaqaalaha baayac mushtarka maalgelinta iyo dhinaca hal abuurka siiba waxyaabaha ku saabsan maalgelinta teknolojiyadda arrimahaasoo dhan baa lagu soo qaadi doonaa laba cisho socon doonaa kolley nataa'ij weyna way ka soo bixi doonaan ta kalena bangiyada ka shaqeeya jamhuuriyadda jabuutina sanad walba ka faa'iidaystaan wayna waxayna ku bartaanaa bangiya kale iyo muasasaad kale oo khusayso amba ku shaqeeya nidaamkan islaamiga في البداية نشكر القائمين على هذا الفعالية الجميلة ونرحب بالضيوف سواء من جيبوتي أو من خارج جيبوتي نحن فخورين جدا باستضافة جيبوتي وللمرة السادسة على التوالي المؤتمر الإسلامي وذلك يأتي من خلال الإشراف الشخصي لفخامة الرئيس إسماعيل عمر قلة والبنك المركزي الجيبوتي وتجلى ذلك أيضا من خلال تكريم وحصول فخامة الرئيس على جائزة في إستانا وهي الجائزة العالمية للتمويل الإسلامي الجائزة جعلتنا أيضا أمام تحدي آخر وهو كيف أن تصبح جيبوتي مركز مالي إقليمي وإن شاء الله عالمي أود أن أشيد بفخامة رئيس الجمهورية السيد إسماعيل عمر قلة على الجهود الحثيثة التي يبذلها من أجل تعزيز حضور المصارف الإسلامية وإن رعايته الكريمة لهذا المؤتمر السنوي تعكس مدى اهتمامه الذي يوليه فخامته لهذا القطاع الحيوي ومنذ العام 2006 فتحت البلاد أبوابها للبنوك الإسلامية التي ساهمت بما لا يدع مجالا للشك في دفع عملية التنمية الاقتصادية والاجتماعية في جمهورية جيبوتي. إننا سعداء جدا للمشاركة في هذا المؤتمر السنوي الذي تستضيفه جمهورية جيبوتي للعام السادس على التوالي بحضور المئات من رواد العمل المصرفي الإسلامي في إفريقيا والعالم. في الختام نؤكد صفتنا من رجال الأعمال في هذا البلد الحبيب دعمنا لكل الكامل لكل المشاريع التنموية التي أطلقها رئيس الجمهورية من أجل تحقيق تطلعات وآمال الشعب الجيبوتي بمختلف مكوناته. Le sommet sur la finance islamique à Djibouti, c'est devenu un classique. Ça fait partie des grands événements de notre pays, où on met en exergue le chemin parcouru dans le domaine de la finance islamique en particulier, et de manière générale aussi, comment faire un bilan rapide de la situation économique du pays. Vous l'avez entendu, les différents intervenants à la tribune officielle ont brossé le tableau de Djibouti, et en des termes plutôt réconfortants et encourageants, hein, je me rappelle encore de l'intervention de M. Ousmane, hein, le vice-président de la Banque mondiale, qui, par le passé, a séjourné à Djibouti, et il a donné une lecture très intéressante, parce que c'est un expert. 10 ans après, il retrouve les pays, et il disait que nous avions connu une métamorphose littéralement de la situation économique et sociale du pays. Et donc je disais, c'est un événement phare qui donne une visibilité du chemin parcouru par notre pays dans le domaine économique et financier.